odayaal kusoo dhawaada caalamsida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe sar gombeelka furo daawarkii ugu dambeeyay. Warka duhurnimo ayaa mar kale daawanaysaan. Daawadii qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda. Madaxweyne qoor oo ugu dambeyntii ku guuleystay inuu madaxweyne xaaf ka soo dejiyo dhuusa mareeb, wax kasta ay ku qaadato, lacag kasta ay ku qaadato, ugu dambeyntii maanta waa ay wafadhiyaan, isla markaasina halkaasi shir xoogan ayay ku leeyihiin. Sidoo kale qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda. aan ku horeeyay madaxweyne qoorqoor iyo xaaf oo kulmay kadib doorashadii magaalada dhuusa mareeb, isla markaasina sheegay inuu si weyn u tanaasilay madaxweyne xaaf. Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ee garabka dowladda farmaajo mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa maanta duleedka deegaanka lagu magacaabo gadin laabe kusoo dhaweeyey. axmed ducaale geelle xaaf oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi, isla markaasna la sheegay inuu mar dhow tanaasulay. soo dhaweynta loo sameeyey xaaf oo kasoo ambabaxay magaalada gaalkacyo ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyeyba halkaas ku sugnaa, sida axmed faqi iyo mahad salaad iyo naasir. wararka ayaa sheegaya in haatan qoorqoor iyo xaaf ay kulamo si gaar ah iswaraysanayaan ay ku leeyihiin deegaanadaasi aan soo sheegnay ee gobolka galgaduud, isla markaasina warar kale ayaa iminka sheegaya inuu hadda dhuusa mareeb kasoo degay, isla markaasina xarunta madaxtooyada ay ku shiciyaan. sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xaaf iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada dhuusa mareeb oo wadahadallo lagu dhammaynayo khilaafka galmudug ayaa labada dhinaca ku yeelan doonaan gudaha magaalada dhuusa mareeb oo iminkaba ay fadhiyaan. muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ay wadeen dadaallo lagu qancinayo madaxweyne xaaf si oo xilka u wareejiyo, isla markaasina oo u tanaasulo madaxweyne qoorqoor. dhowaan ayaa sidoo kale la filayay in caleemasaarka qoorqoor lagu qabto magaalada dhuusa mareeb, taas oo horay u dib loogu dhigay sababo la xiriira cudurka caabuqa 19. si kastaba ha ahaatee, iminka ayay jilbaha iskula juraan, isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya. isla wararkaas ayaan ku jurnaahay madaxweyne xaaf oo ku dhawaaqay hadal ka farxiyay shacabka iyo madaxda galmudug ayaa warar xasaasiya soo saaray. madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa muddo kadib maanta dib ugu soo laabtay magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda galmudug, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxda galmudug ee qeybaha kala duwan ee bulshada oo si weyn loogu soo dhaweeyey. madaxweyne xaaf oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta tahay maalin weyn oo qiimo badan ugu fadhisa reer galmudug, waxa uuna sheegay in khilaafka iyo kala tagga uu yahay fidno loona baahan yahay in laga gudbo, isla markaasina ummadda reer galmudug ay wada xalliyaan. waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee galmudug in uu tanaasulay danta iyo helitaanka galmudug loo dhan yahay, waxa uuna ugu baaqay madaxda galmudug iyo shacabka in ay ka wada shaqeeyaan horumarka galmudug iyo danaheeda gaarka ah, ayuu yidhi. madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa sidoo kale sheegay in uu kusii sugnaan doono magaalada dhuusa mareeb ee galmudug, kana shaqeyn doono horumarka iyo danta maamulka galmudug, ayuu sheegay. shacabka galmudug ayaana aad ugu farxay una soo dhaweeyey tanaasulka madaxweynihii hore ee galmudug xaaf oo diidanaa doorashadii uu kasoo baxay madaxweyne qoorqoor, kuna adkaysanayay inuu yahay madaxweynaha saxda ee galmudug. si kastaba ha ahaatee, tan ayaa waxa ay daaqadda ka tuureysaa madaxweyne xaaf in uu iminka u tanaasulay halkii hore uu diidi jiray. si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxay u arkaan madaxweyne qoorqoor iyo xildhibaano mahad salaad iyo faqi inay halkaasi kaalin weyn ay ka geysteen, maadaama ninkii kasoo horjeeda galmudug ay si weyn ugu soo horjeeday iminka soo xirageliyeen. si kastaba ha ahaatee, reer galmudug ayaa waxaa iminka u furmay weji cusub, isla markaasina la doonaya inay la tartamaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. dhinaca kale, ra-iisul wasaare kheyr oo xil u magacaabay cabduqaadir shiikhuna maye oo laga reebay inuu u tartamo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed, isla markaasina guri xabis la geliyey, ayaa iminka waxaa lagu farxad looga dhigay in xil weyn loo magacaabay. ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyr ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka koonfur galbeed cabduqaadir shariif shiikhuna maye u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha soomaaliya, taas oo lagu qancinayo maadaama laga reebay inuu u tartamo xilkii guddoomiyaha maamulkaasi. degreeto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo nuqul ka mid ahi lasoo gaarsiiyey warbaahinta ayaa lagu magacaabay cabduqaadir shariif shiikhuna maye toddobaadyadii dhowaa uu ismarin waa ka dhex taagnaa isaga iyo xukuumadda federaalka soomaaliya. wuxuu bedelay daahir cabdi cabdulaahi doctor go oo horay u hayay xilkaasi wasiiru dowlaha. warar ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in cabduqaadir shiikhuna maye xilka lagu qanciyey kadib markii ay shaqeyn weysay xabsi guri uu ku ahaa magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ee lagu qasbay inuu halkaasi isku soo sharaxin xilkii guddoomiyenimadii.
guddoomiyihii guddoomiyaha ayaa horey loogu sheegay in la fasixi doono markii uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka koonfur galbeed danjire cali saciid fakhi oo dowladda ay wadatay. dowladda ayaa doonaysa inuu si sharaf leh xilka uga wareejiyo danjire fakhi, islamarkaasina uusan ka hadlin oo loo diiday baarlamaanka cusub. hase yeeshee markii uu ku adkaystay ayaa laga waramay in xilka wasiiru dowlaha lagu qanciyey, islamarkaasina iminka ku qanacsan yahay. cabduqaadir shiikuna maye oo guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka koonfur galbeed ayaa ahaa shaqhsigii ugu saameynta badnaa ee dowladda soomaaliya ka taageeray in meesha laga saaro shariif xasan shiikh aadan iyo in lasoo qabto shiikh mukhtaar roobow abu mansuur oo ilaa iminka xabsi guri ku jiro ayaa layidhi. si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka soomaaliya ayaa abaal ahaan u siisay wasiiru dowlaha ninka lagu magacaabo cabduqaadir. dhinaca kale, khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay dani iyo karaash iyo kulan lagu kala kacay ayaa waxa uu ku socdaa garowe. wararka laga helaya madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kaasi oo ku salaysan isku shaandhaynta la doonaya in lagu sameeyo golaha xukuumaddooda. ilo wareedyo kasoo waramay halkaasi ayaa shaacinaya in magacyadooda ayaa wargeyska Puntland Post oo xogtaani helay uu sheegay in khilaafka Dani iyo Karaash uu si gaar ah u quseeyo magacaabista wasiirada ka imaanaya gobolka Sool, kuwaas oo madaxweyne ku-xigeenka doonayo in lagu tixgeliyo talada uu ka bixiyo magacaabistooda. mudane Axmed Karaash ayaa doonaya in shaqhsiyaadka laga soo magacaabayo gobolka Sool ay ku yimaadaan talabixinta, islamarkaasina gobolkaasi uu doorkan saami ah ku leh wasaarado muhiim u ah oo ka miisaan weyn kuwa ay haatan hayaan wasiirka gobolka matala, ayaa yidhi. xogtu waxay intaasi ku daraysaa in kulan ay yeesheen labada dhinac lagu kala dhaqaaqay kadib markii madaxweyne Dani uu ku kacanseeray ama ka cagajiiday dalabka uga yimid madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ka codsaday in wasaaradda arrimaha gudaha dib loogu celiyo saamiga gobolka Sool. wasaaradda waxaa xilligii cabdiweli gaas hayay cabdulaahi cali xirsi timacade oo kasoo jeeda gobolka Sool, balse waxaa haatan haya madaxweyne maxamed cabdiraxmaan dabanacad oo kasoo jeeda gobolka mudug. sidoo kale labada dhinac ayaa isku maan dhaafay shakhsiyaadka loo doonaya in laga soo magacaabo gobollada Sool iyo Cayn, waxaana mid kasta uu ku adkaysanayaa go-aankiisa, taas oo dib u dhac ku keentay isku shaandhayntii madaxweynuhu uu ku sameyn lahaa golihiisa xukuumadda ee wasiirada. isku shaandhayntan oo la filayay in ay soo baxdo saacadaha soo socda ayaa la sheegay in ay muddo kooban dib u dhacday, inkastoo aan la ogeyn goorta ay noqon doonto arrintani. si kastaba ha ahaatee, wargeyska Puntland Post ayaa kusoo warramaya in halkaasi khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, islamarkaasina arrintaasi dib loo dhigay. dhinaca kale, wasiir Fawzia oo ka hadasha xariga loo geystay agaasime ka tirsan wasaaradda caafimaadka sidaan shalay tabinay, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa habeen hore magaalada Muqdisho ku xiray agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Bulle oo lagu eedeeyey fal musuq maasuq ah. wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawzia Abikar Nuur oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa xaqiijisay xariga loo geystay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka. waxa ay sheegtay wasiirka caafimaadka in agaasime Bulle 4-tii bishii gurigiisa kala baxeen ciidamada booliiska ah. waxa ayna sheegtay in Fawzia aysan ogeyn weli wax loo xiray iyo waxa lagu haysto agaasimaha wasaaradda ka tirsan. wasiir Fawzia ayaa sheegtay in ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo wixii loo haysto agaasimaha, waxa ayna ballan qaaday in ay kala shaqeyn doonta cid kasta oo ay qusayso xariga loo geystay agaasimaha. xafiiska hanti dhowrka qaranka oo baaritaan ku sameeyey xafiiska agaasimaha la xiray ayaa la sheegay inay ku eedeysay musuq maasuq. waxa ayna booliiska ka dalbadeen in lasoo xiro oo su-aalo la weydiiyo mas-uulka. warar soo baxaya ayaa sheegaya in la lunsaday lacag loogu talagalay in looga hortago caabuqa 19, waxaana lacagahaani maqan bixiyey hay-adaha qaramada midoobay ee ku tala gashay in lagu hortago cudurka caabuqa ee Soomaaliya. si kastaba ha ahaatee, warar hoose ayaa sheegaya in lacagahaasi lagu darsado foorkaas, isla markaasina macquul ay tahay lacagihii inay ku qasaarin maadaama suuqyadii sarrafka adduunka uu aad u dhacay, isla markaasina wax shaqo ay jirin. wixii warar kusoo kordhay dib kala soo caalan sida media, fadlan nala joog.
Thank you.